السلام عليكم ورحمه الله وبركاته صاحبي المال كاستو دوني دك جوتان كسور ودا عياره هي مالينك وحن سو قاده دونا اخبارات كوغو دبي كمال داري كو جيران وار محل لا ليهي ولي دربي ليفربول يو مانشستر يونايتد وها ويان وخي ماشي سكا دعي وا لا يابايو ولي وخي حالي ان كنري وخ كبدن با لا ليهي يا وحن ايغي دونا اسبين ريال مدريد وا كتالا تاليانيغا روما وا اسكنتي iyo waxaan igi doonaa warka gudub ee kamal daariga saaxiibyal subscribe ka noo saar ku jiray su'aal ku jiray share ta iyo like ta iska dir kara saaxiibyal ciyaaru jacal barnaamijka uu gaara wanaag salaam ya saaxiibyal ciyaarihi baan ku ka siinaa runtii haya saaxiibtay saaxalkiin ha saakay wili ma taaliin mana sidii baad wili u jeeftaan macna ya caadi iska dhiga magaalka maanta basar ku mara haddii magaalka soo aadaysiin ama dalab ka soo doonaysiin ama waxyaabo kale ka soo doornaysaan ama aad u shaqo tagaysaan magaalka basar ku mara magaalada ku qaylisan lama joogo ood gafuur ku taagtaan ood ku sii faantaan ma joogtaan Manchester magaalkaas basar ku mara waree xalay waxay ku dhigi karaan waree haye seetaar u dhigi kara macna salan ku qorta macna waree haye fiican tahay dandan si wa aad iskriyada xanaaqin todoba lagu dhufto maxaad ku xanaaqaysaa magaalkaas maanta basarad ku mari kartaa mooyane gafuurkan taaga iyo yaanaga anagaana waratan qiil ma lahan arintan cimamad ma lahan oo yacni waxa lagu cimamadan kara ma laha maanta magaalkaas basar ku mar ama guriga iska joog waayahay waa ku gaarayaa tahay Madrid xaalay waa ku fatay runtii oo ay guuleysay weysay ciyaarteeda Barcelona iyagu way guuleysteen ciyaartoodu way iska goolaysteen halkeedii gool bayna ku badisay oo waliba ciyaartoy badan ka maqnaayeen ya laakiin Real Madrid waxa uu kor ku fatay kooxda Real Betis oo ay ever la gashay taasoo ka dhigan Real Madrid inay imku 9 dhibcood ka dambeysay kooxda kubadda cagta Barcelona horyaalkii Spain sanadkan inay difaacan karaan cidu looma maleeynaayo ya waxa weeyaan dhanka dhibcuhu marka Real Madrid waxay mareysay 3 iyo 3 Barca 6 iyo 2 nimankii marka waa ka taala Barcelona weeyaan Real Madrid waxa weeyaan tani markay Liverpool ku garaaceen 5-2 waxa weeyaan nimankii cirka ku jiray ee Real lagu hayay zero noqdeen waxay la ciyaareen kadib Atletico la ciyaareen hal ay la galeen Barcelona bay la ciyaareen dalre halibra lagu garaacay Betis la ciyaaray Everton la galay marka Real Madrid waxa weeyaan ma saadaali karto si uu toosin bariyo bari ay dhala taagaya waa nimankii 5 ku soo raftay wixii ka dambeeyay Liverpool saas ba ka xaala marka waxa weeyaan Barcelona gaab fi amba histano 9 dhibcood ya farxi dhibcood ba ku u dhaxay meesha ayo haddii Real Madrid u jeedidee goolasha farinaysa raga Benzema iyo finish waxa haysta ya waxa weeyaan laba ciyaar la soo raafay xitaa goolku waa gaari laayeen marka nimankii ya marada ka dhacday oo waxa weeyaan La Liga Barcelona bu sanadkan xageeda waxa weeyaan yaan u sii soconaya Barcelona waxa weeyaan dalreegan iyo waxay rabaan isku qaadaan bay doonayaan faa'iido fiican bay haystaan Madrid gurigooda ku soo garaaceen wali Barcelona rag badan ka maqayeen baba saam u sii shaqaynaysa horyaalka iyo geedka isku raan sanadkan oo marka Barcelona sidii lagu soo waleeda baa daacadii Barcelona marka daarato xagga hore say dhaqaale dar u haysatay sanadka sidii loo soo jacburiyay yaani sidii loo yaani xataa Barcelona xuquuqadkooda u gateen oo kooxda sidii loo dhisa darteed waa la soo jacburi hadan Real Madrid hoganka laga haya marka waxa weeyaan Barca waa dhadhowdahay iyada Torres penalty ku khasaari laakiin Barca qulood aruqo waxa weeyaan ka sortay dagaal balaay jecla oo ridbu ku maqnaanaya hadan waa xataa ridka toos weeyaan ka war taas baba official weyn ah oo nin muhiim ba maqnaanayo taana waa ta war xali waa ka war xalkiina ka war miciday ya xali mar waa dhacday hay magaalkaas af Soomaaliga ku jooga walaalkayga iyo ciidamada ku jooga maanta meel yaani aad ku qayli kartid in todoba laga dhaliyay ya aqalka ku mar magaalka maanta bootum ku mari kartid boot wax ka yeelay mala nin todoba gol u dhiftay ma boot laga yeeli karaa boot ma laga yeelay yaani inaad si faanto ya waka warninkii salax ahaa waxaa loo doortay ugu fiican ciyaarta xalay uu cidna ma la sii kirin ba maxay ninka xal meesha ka sii waxaan caadi ma nin ninka ismaamina duska arko iska ka ciyaaba waa ninka 3 fursad xalay abuur ciyaarta waa ninka 3 shoot turay 2 target ay ahayd waa ninka 2 gool dhaliyay habeenka 2na caawi buu ahaa waxay markii ugu horeysay Premier League waayayisa uu ka sameeyay midaas baad 2 inuu tuu dhali 2na caawiyo war ciyaaraha kala tan misal saaku ma sameeyo ninka iska jecel yahay hatta wuxuu gaaray xalay ninka ugu gool taariikh Liverpool 109 gool buu gaaray ya war ninka ma ninka kaliya taariikhda Manchester United isagii sheerar 10 gool kale Premier League wayan guud ahaan tan weelow gool ka dhali kuwa ka tartamo dhan xalay ugu fiican ciyaarta la sii waxaan inta ku sii dheer ya xalay Maxamed Salah siduu kawaalnihi u galay aba kil dhahay muxuu ahaa ya Hebelo Martinez tuu ku dhigay Maxamed watan ku dhahay dadka lugta bidix ku ciyaara balaay helayaal waa si kastii ku yeeliyaan Balfiri Canug iyo Xaalis tuu ku dhigay Balfiri lambar ka qornaya ya lambar ka qornay Martinez waa la kirway subaxan waxa lahay Kawanle Dila Kambalo Kilahay war waa ninkaas Kawanle waa iyo Dila waa iyo ma xalay maxaa ka dhacday Canug waxa ka dhacday inuu dhan kaxay oo yacni shoogay
iskus jeesta la marka lagu qornay ilaa mid dadka bixay maadana saani ku leeyin saal lagu qaanaya canugiisa waad arkaysa asoo sameenaya ya nolu kun defend baad arkaysa yaani difaac manchester waxa marka aad arkaysa ciyaartoodu inay waashaan bay marka aad xisbeen difaac difaacasho la si jeedes macnaheedu ciyaartu waxa sameeyaan marka sameeyaan gool dhalayo iyadoon gool kale fiirnin nimanka wax xali waxa ka dhacday difaacasho oo la si jeeda ka dhacday macnaheedu canugii la marka ka qortay xali bal fiiri ya bal muxuu la orda بلا سوق ايش محمد وي مخول اردد ليداي نينك نينا نينك عنو غي دو وا دغخ سان انت خوف سو جزال رموتاي ولا سي اردو معناه سان اي سان لو ودا معناه عنو غي دن حل وا دنكه هي هو نينك دي جيري ديلا وا ايو كان وان لا وا ايو وا دخل واس ما جيرته هيا قاي نينك اردا لي وري سوق وهركاس بو حل ديفيد هو نحا ور وخا نينك ور وخا سو رعدين وخا نينك مخيين ور مغرو غرو كو دروبا سو غل وسيري ور غرو غرو كو دروبا ما سو غلين اي نينكان يا بلايا سرع دينيسا محمد با سرع دينيا مركا حالي يا نيكي وكو دعديو لبركا لغا قرتي دا عدي واكا نيكا سيرو يا كوال والوضا برونيك وانا سي جيستي يا مركا حويا نحال نيكا هوا هابين يا بالبايو هيد او هابين يا عيارتوغو سكستا لايا لايبو حيتا بول سكورز وكو كو ايدينيا فالكو نيكا مسومي فال دنبيليني تحتا قول كواد عيارتا قبول للي ولايا يا كوبادا inta isan goolka galin wuxuu ninkan buu blog green kari wuri macnaa gagbo laad yani uu soo tuurayay david dahay kubad inta isan xagis ugu gudbin ninkan isku dhigi kari kubada waa goolka hore ciyaarta laga hadlaya fal dambi uu sameeyay ninkii wuxuu xalay fal dambi oo weyn buu galay wuli ninkaa maxamed waxa weeyaan habeen isbishaal bay wad maadaam noqday ninka taariikh liverpool ugu goolasho badan wuxuu yiri habeen ku habeen i qaas u yaan buri hadda gurigeyga baan aadaya familkiga la dabaal dagaya shaahigeyga baan ku tuuranaya wuri macnaa ya caaw madaxayga waa i dagan yahay waxaan maxamed uu qiray inuu markasta doonayay intuu liverpool joogay inuu dhaafo oo jibiyo rekordka rugby fowler oo ahaa ninka taariikhda premier league liverpool ugu goolasho badan mid markasta waxa weeyaan ku hanweynaa wuri tani markaan liverpool imaaday mid kale arnold baad arkay xalay inuu boqray markuu maxamed saalax goolka dharka u dhigtay u dhalinay runtii ya uu boqrayo maadaama goolkaas ku noqday ninka taariikhdu ninkan ugu goolasho badan Liverpool ku noqday waxaad arkaysay Varane oo ciyaartoy ma inaad ku qeylinayo dhahay war kale xitaa marada waa naga dhacday taageerasho xitaa aan u tagno yani la muuqta taageerasho awiga ee guriga kaaga yimaaday ee garoonkan Anfield yimaaday ama garoon kale yimaaday waxa fiican marka qaar xitaa dilada ka badiyo maadaama home-ki aanu ku ciyaarino awiga joogtaan guriga la joogtaan waxa fiican taageerasho jira raalig noqda Varane waxa la arkay dhahay ciyaartoy war kale iska bixinay ma dhanka xadeen marka gool jawaab marka laga dhaliyo gool dhimanka kala ordeen hal mar le yaa aan oo yelba ku xiraa ka dhacday wala kala ordeen warka halyuur maxaad u ordeysaan taageerashii aan raali gelinay waxaan ceeb wayaan buuri nimankii noo soo waqtigooda noo soo horay ee meeler noogu yimaaday san kuma deer karno yiri ninka la yiraahdo Bruno Fernandes ayaa la khaatimi daayo taageerashii hortagayo inagu hadlay tirag waa yaab saane wiilishii kuma weeru yiri macna wixii galay wiilishii saa uu ku dhigay ilin aan fil wuxuu yiri Anfield maxaa lahaa garoonkaas ma garinay aniga garoomada kale muxuu dhaama amal ayuu yiri tanagu wuxuu yiri ciyaartu waa laga badin karaa laakiin saas ma laga badin karo saas wiiri yaa ciyaar waa is garaaci karuuri laakiin saas dhan jawaankaas maxaa uu rubi ilaah wuxuu hadalkiis ku dhalin taas qaybtan ciyaarta aan professional baan ahayn buuri macnaa yaa taasna ma wax muunad lagu karnay ma uuri dad xirfadlayaal maan u ahayn buuri macnaa oo buuri soo shaqo tagay oo muuqan buuri lix oo qayb la iska dhalay maxaa weeyaan sidoo kale wuxuu ku daray yaa ma dhici karta midaan buuri yaa weeran hadda midaas ka wada hadalnaa uuri wara noo yaal uur micna war la guriga aan tagno micna dad badan oo safety si wala baxaya ya wuxuu waxaan arkay uur 12 ciyaariyahan oo madaxoodu hoos geey dhamaan dad waxay meesha ka hayeen malaw leey ya tan maan uur manchester la yaqaan ma manchester waxaan lagu ma garto uur micna waxaan macnaa manchester kuma dhici karaan buuri taana waa taab yaan waa guuldarad ugu weyneyd 92 sano oo maynad ku dhacaysa wayaan waxaan imiku yani si dhimanaya riyada ku aadanayd afar kooban qaadayna ayaa dhimid maxay hadda fiiri maynati arsenal meexaa dhibcood u dhaxaysa taqaana ciyaar meesha ma taal maynadi arsenal waxa u dhaxeeyo dhibco waxa u dhaxeeyo oo jawaan u dhaxeeyo waxa u dhaxeeya 14 dhibcood ayaa u dhaxeeyo ya mid kale ogow liverpool ciyaartay soo aadan waxay la ciyaarayaan kooxda Bournemouth kadib Chelsea iyo Luton la ciyaari doona Real Madrid bay la ciyaarayaan halka maynadi Real Madrid ay la ciyaarayaan Luton koowaad ee Europa League kadibna Southampton bay la ciyaarayaan ciyaartii xigta marka waxa weeyaan tii xal ka dhacday meesha waxa weeyaan waa la yaabayo mara dhac weyn bay ahayd baa lay marka guuldaradaas 92 sano waa waxan ku dhicin niman kari devilaysa mid kale xataa Grenoble ayaa cambaariyay xalay hab ciyaareedkii Bruno Fernandes banigiisi wuxuu leeyahay habeen liska ilaahu waxa uu rinkaa wax uu garoon ka qabtay mala halka taageerayaasha qaar ay leeyihiin in falanqayaasha war waxay leeyihiin kaas in kabtanka xataa laga qaado wayaan kabtan miista helayleen maxay la xalay dabeecad ahaantiisa maan hagaajinin hoggaaminimadiisa labaan arkin waad arkaysaa nin garsoor kale ku qabaamay maantana kadaba qaylnay hadda waxaad arkaysaa nin calawadaha kala tuurayo
markaas ugu waxay xal in lagu qabtay ayad baxtaa maalista uu galay sababtoo waxaad arkaysaa intuu arno la soo kala tuuray ayuu calawadaha la hadli gaaray seel hadli kartaa calawadaha hadana kala tuur ku daray waxay leeyihiin kaas uma qalin bay leeyihiin xalay yaa inuu kabtanka kooxdu u ahaado bay leeyihiin runtii yaa in kabtanka laga qaaday uu istaahilaa bay dadka qaar ay leeyihiin taana waa taa ibraahim kanuunta isagu jecel yahay minood markuu la ciyaarayo laba ciyaarood yaa oo isagoo liverpool uu ka horyimaaday kuwa kan yaa maxaa dhacay wuxuu ku garaacay kuwan 12 gool eber xataa ronaldo markuu joogo xataa way kuwan ku fardhiyeen yaa marka nimanka iska haystaan midda kale fandaj wuxuu arkaya gagbo waxa weeyaan yaa inuu meesha hero ka noqon karo gagbo xal gool dhalinyarada aragtid weliba gool dhalinyarada aragtid gagbo ni weyn waayaa qay gagbo nin maskaxdiisa dhanbalan tahay oo laaciba aba gagbo intu meesha imaanin kooxda sirbuku joogay holandeesku joogay dhowr 20 gool asiska iska haystay gagbo caadi ma aha marka fandaj waa ninka ku qalqaaliyay meesha inuu yimaado yaa madaxa wuxuu leeyahay fandaj haye waa kuu dooray maaragta kooxda fiican kuu dooray ilaan fandaj baa ku qalqaaliyay inuu ninka maynoo iska diiday halkan yimaado gary neville uu yacni la bahdilay oo bahdil waxa bahdilay jamie carragher labada nin waa falanqeeyaal laakiin waa laba nin usoo kala ciyaari jiray labadan kooxood ee dagaalka bisbaaska u dhexeeya manchester liverpool neville markuu lagu maadsanayay xalay oo jamie carragher ku baahsanayay markuu farmiyey dhaliyay goolka toddobaad ee ciyaarta yaa loo isaga fadhiyeenay yaa wuxuu yiri kan selfie aan ka qaato yiri micnaa isaga fadhiyino jamie wuxuu la soo baxay telefoonka oo selfie ka qaatay ninkaga uu leeyahay bal yaa sawirka aan ka qaato yacni ninka waraawo ku kacsan markaasuu geer neville saal leeyahay yacni mugta adduunka wax weeyaan marka qaar marka la kaftamayo aduu markaaga waad dadku ku baashaashaa markaaga in lagugu dheelela caada weeyaan hadda ninkaa maxanaaqa ujeedaa in selfie laga qaadan ujeeda macnaasuu waraawo ku kacsan yahay haddana maxanaaqayo yaa adise wax yeeli kartaa maalmaha kale dadku aadaa ka war badan aadaa ka faan badan halka maan lagu garaacanay ma qaadanaysa micnaha marka waa kaayo ninkaa selfie uu la soo baxayo markii nimanka todoba la sii marsiinayay yaa markaasuu neville waxa weeyaan xalay aad buu cambaareeyay kooxdiisa wuxuu leeyahay laba ibro lagu dhufan karaa laba hal waa macquul waa saddex ibro lagu geyn karaa laakiin toddoba eber yaa macquul maahan wuri micnaha macquul ma ahan wuri wax la qaadan karo maahan wuri ninkaka neville wuxuu leeyahay yaa laguma garaaci karo toddoba gool iyo eber anfield iyadoo lagu ciyaarayo haddaad tahay man united buu leeyahay runtii waxaas wax macquul maahan buri yaa marka ninkaana ninka ku maadsanayo yaa laakiin maanta ayuu kugu dhacday buu yiri micna maanta idinku dhacday dikoo manchester ah inaan todoba halkan idinku geyno hada waad arkaysay Roy Keane iyo ninka la yiraahdo Gary Neville maanu aqbalayn saadaal uu sii bixi ciyaarta kahor ninka la falanqeeyaha Graeme Souness oo inta badan ciyaaruu saadalayay ninkaas wuxuu ciyaarta kahor yiri mataqaanaa maynad waa la garaacayaa maxaa yeelay garoonkan way ku dhiban tahay Liverpool ayaa maanta ku adkaan doonta yiri micnaha meeshatan laakiin ninkan wuxuu ugu jawaabay Neville wuxuu ugu jawaabay wuxuu yiri ma jirto wir midataa yaa waan aaminsanahay ciyaartoogeena maanta inay nimanka meel saari karaan kadib maxaa dhacay iyagiibaa la garaacayo ninka warkiisii baa soo baxay midda kale ninka layirahdo Roy Keane isla aad u cambaariyay ciyaartooga kooxda Man United wuxuu leeyahay yaa wuxuu leeyahay ilaahay baaba ku mahadsan inaan qayb ka ahayn tiimkan jawaankaas guul laga dhalinayo yacni Man United usoo ciyaaru yiri micnaha laakiin waxaa mahadcelin mudan buu yiri inaanan qayb ka ahayn kuwan bahdilan ee todoba gool lagu dhufanayo ilaahay kuwan igalaba soo midigan buuri micnaha nimankii saas baa ay noqdeen niman xaaraantinimay bay noqdeen runtiiyo niman todoba lagu dhuftay weeyaan taa waa taa wartaryaanigii roma waxay xalay garaacday yuventus waxa ay iminku roma ay tahay ambitin xilli ciyaareedkan labada ciyaarood ay la ciyaaray kooxda yuventus waa markii ugu horreysay roma labada ciyaarood oo yuventus ay guuldar ka soo gaari weysay tan lagu saddexdii markaasna fabio cabello ayaa xilka tababarka kooxda hayay gianluca mancini baa gool ka dhaliyay xalay mourinho kooxdiisu iminku booska afaraad ee serie a bay yimaadeen bal fiiri afartooda dhibcood bay haystaan hal dhibcood bay ka dameen kooxda lazio saddexaad ku jirta waxay isku dhibcayiin kooxda AC Milan oo xataa shanaad loo tuuray milan ay zero waxa weeyaan ayaantan nimanka horyaalku qaada uma muuqdaanba yaa waxay roma doonaysay markii guureysay shan sano kadib inay afar sare ku dhamaystaan bay doonayaan xataa musakiin xal waxaa ku dhacday waa la gardaraystay ilmahayna madow waxa weeyaan halli bay qabaan waraawo bay qabaan hoosta laga taabanaa kadib feeray gabayn hadda ninkan afartan sekembis waxaa la garoon ku jiray yaa sideed ku ciyaar soo galay macnaha afartan sekin mar garoon ku jiri saan u galayba nina aata taabti labis haraanti legan socbaa la rodkaar qaadaa lari marka ninkan waa xali waa ku dhacdayo dimari waxay sheegay lagayon sinay cishan doonaan waxaa hadlay director kooxda yuventus wuxuu yiri dimari waa nin hogaamiye ah waxaan doonay inaan cishano wakiiladiisi baan la hadlaynaa arsenal fiican bay ku jirtaa xataa gabdhahoodii xalay koob bay ku guuleysteen oo waxay ku guuleysteen koobka FA Women League bay ku guuleysteen markoodii lixaad yaa waa ku ugu badan taariikhda koobkan marka arsenal baryahan way iska kacsatay xitaa koob qaadidii baa bilowday xalay gabdhahooda koob ku guuleysteen iyaguna waxa weeyaan lama joojiyaalo toddobaadkan waa nimankii ka soo laabtay laba gool yaa ee ku bedelay saddex gool tababaraha xataa kooxdaas wuxuu yiri Gary O'Neill wuxuu yiri markaan laba lahayn baan dareemi yiri in mid aan dhici kartay soo socoto asa waxba lama joojiyaal sabti waa taa waliba arsenal waxaad arkaysaa xagagan xitaa intay farimbig oo fiiq laga siiyo ku tashay arsenal gool dhalinaysa kud haas adoo mucaaradaas ku dhihin war yuunkaa tagin dhihin haas ku dhihin macnaha aniga isoo wicin arsenal gool laga dhalay ha isoo wicin aniga maxamed haye nimanka cawal waa hadin maya ha isoo wicin
laba midkiil waan daladoodka markaa laba lagu lahaa dhaadan soo gali maxamed oo laba nimku lagu hayaay aniga aqligay waa qaba laba arsenal lagu leeyahay oo ku xuriyaal u socota laba gol lagu leeyahay isku dhigi kariba aniga isoo wac mar afar lagu leeyahay isoo wac laakin hal gol iyo laba gol hata saddex gol hata isoo wacina still waxaan ku sheegay wili inay ka doon iman karaan ay barajeen karaan hadaan lagu darin way barajeen karaan hata dadkan dadka ka qoostay waa aniga dadkan dadan degan barkoodii tiiray wayaan farahan ka qaaday fari waa ka baxeen ya war waxaad arkaysaa xilli ciyaareedkan arsa saddex ciyaar bay badiyaan oy goolasha ku badeen ay iimaanayaan daqiiqada 90aad wixii ka dambeeyay maxaan ku lahaa ilaa frameiga fiiq fiiq la siiyo arsenal waa laga badiyaan barajka gashan ma dhihi kartid kooxda reer ku socda dabeecaddaas lagu yaqaanaa bal fiiri xagaan saddex kulan bay arsenal baxsanaysaa oy gool guusha dhalinayaan 90ga wixii ka dambeeya marka war niman caadi ahayn taana waa taa war niman Manchester United waxaa la sheegay Liverpool iyo Chelsea isku hayaan waliba Moises Caicedo wal heshiiska maalo loo cusboonaysiiyay 4 sano la galay still way doonayaan baalay wiilkan xagagan kulan san jirka ah 20 ciyaarood buu kooxda ugu subloodeen 20 ciyaar Premier League kooxda ay ciyaartay ya waxa weeyaan waliba wuxuu kooxdu siiyay hal gool iyo hal caawinaad buu siiyay kan aad baa lagu wada foolanayay way doonayaan shal wax la arkay ciyaartii Liverpool 7 intay ku badin ka hor ya in taageerada Liverpool ay garoonka soo dhex marsiyeen boor weyn oo ay ku galayaan madaxda kooxda Liverpool iska leeyeen wareega kooxda iska iibiya inkastoo ay rabeen kooxda inay iibiyaan hadda waxay leeyeen ma iibineyno nimankan Liverpool iska waxay leeyeen kooxda sheer ayaan niman dhaqaaliyahan haysta ayaan kooxdu qayb ka siinaynaa si kooxda loo dayactiro dhaqaale loo geliyo qayb baan dadka siinaynaa yiraahdo macnaha maalgashi baan ogol nahay laakiin ma iibineyno marka jawaabtu waxay leedahay war kooxda nooga taga iska iibiya gabi ahaanba wax material baa tiinay waxay yiraahdeen yaa idigu iska baxa kolob la hasisi joogo yani jawaayirta nimankaas aad bay ugu naceen yani habkooda suuqa walow dhaq dhur ciyaarta uu iibiyaan laakiin Liverpool sanadkan waxa ku dhibantay inay 4 sano ka qayb galaan bay walow soo dagaalamay inay 4 sano helaan bay doonayaan laakiin sida sanadkan January in loo dhisal rabi looma dhisin ugu dambeyntiina kooxdan waa kooxda Remis 18 ciyaarood bay ambiid tahay waa kooxda ugu ambiid ka dheer ee Yurub weeyaan 28 ciyaarood bay hadda ambiid tahay kooxdan waxaa tababar ah Wiil 7 sano jira waa tababar ugu da'yar 5 toriyal ugu weyn ee Yurub ya ugu tababarahan Remis ciyaar walba 22,000 oo ganax bay ka bixisaa oo lagu ganaaxayo maadaama ninkan uu macalin kooxdu yahay isagoo aan wali aan haysan ya laysanka UEFA uu haysan ninkan waliskii dhiibay macnaa UEFA laysan macalimiintu tababaraha noqonaya laysan waxay wataan UEFA wataan oo ku shaqo gali karaan shahaadadooda macnaa ku wada shahaadada tani ka muwato marka sidaas daradeed maadaama aan laysan wadan aad xul tababar uu ku hayo waxaad ku qasbantahay ciyaar kasta uu ku hayo in ganaax lagu qaado ya ila ninkan sharciga muwate sidaas daradeed diyaar wuxuu yahay xataa inay lacagta dhiibaan meesha story abla ka jiraan waa kooxda Remise ee aan biitigu atumis deeda ciyaarood nabadgelyo.